رمضان كريم daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan si walba muuqaalkan idin soo gaarayo ku soo dhawaada barnaamijka garo oo gudoon oo bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu gudo jiraan ugu talgalnay in daawadayaasheena aan hadiido ku gudoonsiino hadii ay gartaan su'aalaha aan weydiinayno Somali Sports ayaa barnaamijkan taabagelinayso qaybo kamid ah magaalada Muqdisho ayaan mar kale hadana mikrofoonka daawadayaasheena ku sugan la dhax qaadi doonaa si su'aalaha aan weydiinayno hadii ay ka jawaabaan هديدها عن سيدنا عم قدون سينا رمضان كريم رمضان كريم سودو مقعة سدام حسن حسين هاي سدام سوى أركتها دقمدا دقنتها هنا كوسو بقون أحفي يعني هاي سؤال اللي قويدينا هديات قرتنا هديدها اللي قدون سيدنا هاي لمبرد برامج كمية خبص كو إلا إلح كو tahay lambar 2 waxaad sheegtaa wax hadii si walba loo qaboojiyo aan qaboobin wax oo si walba hadii loo qaboojiyo xitaa flinjeer la galiyo istaamba baraf la dhax dhigo aan qaboobin isku day samee bini'aadanka هاي بنادنك ماذا قرن وما سنتهي رمضان كريم سودو داود يالسنا هوري كو شيغنay ba barnaamijka garo oo gudoonaya daawanaysan maanta carruurtan jaanis siin doona soo magacaaga حمزة أحمد محمد هاي حمزة dugsiga ka imaadima يا dugsi ma ka imaad adeega li soo diray tahay hadiida guriga kula laaban doontaa su'aal fudud lagu weydiina hadii aad garato lambarada barnaamijka mid qabso 1 ilaa 6 كو waa tahay 1 waxaad sheegtaa shay hadii xitaa filinjeer la geliyo ama istaamba baraf la dhax dhigo wax walba lagu sameeyo aan qaboobin basbaaska ku celi basbaaska waa jawaab sax ah waa basbaaska basbaaska waa kulul yahay hadii wax kasta lagu sameeyana ma qaboobo hambaliyaan ku leenahay Somali Sports hadiid ee kugu talgashay aan gudoonsiin doonaa hambaliyo gurigaaga adoo hadiyad wada kula laabaya هاي رمضان كريم سودو مقعاga يس رمضان كريم مقعي ومحمد أمين ay rajo kabel ku soo dhaw barnaamijka garo oo gudoon soo aragtaa inaad ka qayb gasho والله هذا أرجع إن مرة البقية قالوا هذا أرجع هذا في آن هذا وفرح سنة هنا tahay lambarada barnaamijka mid qabso 1 ilaa 6 lambar 1 ayaa baxay أوكي لمبر كتضوات أيان جعل ويلي بلمبر كتضوات قاعد يشري toddoba ugu ma jir laakiin lambar kale ku bedelo 1 ilaa 6 inta u dhaxayso أوكي كو إلى أوكي لمبر كفرات waa tahay lambar 4 waxaad sheegtaa wadanka ugu weyn qaaradda Afrika waqti xaadirkan أوكي ودنك وين قارة أفريقيا و ودنك وين قارة أفريقيا و سود أفريقيا waa tahay isku dayaad sameysay laakiin maada sixin aad u mahadsan tahay aad u mahadsan tahay Ramadaan Kariim soo dhaw magacaaga عيش المارت عبد الناصر محمد horu soo dhaw wax yar soo dhaw haye soo aragtaa barnaamijkan ka qayb gasho هناك خيب لارو waa tahay lambarada barnaamijka mid qabso 1 ilaa 6 أفر waa tahay 4 waxaad sheegtaa wadanka ugu weyn qaaradda Afrika waqti xaadirkan جانا يا جانا qaaradda Afrika loo baahan yahay عرض أفريقيا عرض أفريقيا سومالي waa tahay isku dayaad sameysay laakiin maada garan waa mahadsan tahay Ramadaan Kariim soo dhaw magacaaga قادر عيسى حسن عمر ay Cabdiqaadir xaafadaada inaan kugu soo booqan adoo garankaaga wato macaan ka leedahay aadi aad baa ugu fahansantihiin waa tahay lambarada barnaamijka mid qabso 1 ilaa 6 lambar 1 waa baxay lambar 6 waa tahay lambar 6 waxaad sheegtaa buurta ugu dheer qaaradda Afrika magaceeda iyo wadankee ku taalo Suudaan ama Itoobiya hal meel qabso magaceedana sheeg Suudaan tahay isku dayaad sameysay laakiin maada garan aad u mahadsan tahay Ramadaan Kariim soo dhaw magacaaga magacayga Cabdiraxmaan Mustafa Ibrahim Ramadaan Mubaarak baan ku leeyahay Ramadaan Mubaarak xaafadaada inaan kugu soo booqan soo aragtaa ما شاء الله aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan oo maaragtay adinka wadiin boqolkiiba boqol oo dadka ku diya maaragtay ku dhiirigelinaysaan insha Allah waan ku dhawaa lambarada barnaamijka mid qabso 1 ilaa 6 lambar 4 tahay lambar 4 waxaad sheegtaa
qaaradda afrika waddanka ugu weyn waqti xaadirkan haddii aan isku dayo su-aashaas etoobiya ugu weyn ku celi etoobiya waa tahay isku dayaad samaysa laakiin maada garan aad u mahadsan tahay haddii aan sii qisho su-aashan suudaan ayaa markii hore ugu weyneed laakiin suudaan hadda laba dhinac ayaa loo kala qaaday laba waddan ayaa laga dhigay sidaas aaweed waxaa jira waddan kale oo waqti xaadirkan ah waddanka ugu weyn qaaradda afrika ramadaan kariim baaba soo dhowo رمضان كريم بابا ay lambarada barnaamijka mid qabso 1 ilaa 6 نبدا اللي قبصنا waa tahay lambar 6 waxaad sheegtaa buurta ugu dheer qaaradda afrika magaceeda iyo waddankay ku taalo كنت على افريقيا كينيا tahay baaba isku dayaa samaysa laakiin aad u mahadsantahay ramadaan kariim soo dhowo magacaaga رمضان كريم أحمد حسن أحمد ay xaafadaada inaan kugu soo booqano goobtaada ganacsi oo aragtaa si wanaagsan oo arkaa rajo soo dhaweynayna telefishinada horumar ee wadanka ka mid tahay waana soo dhaweynaa Rich Cable TV waa tahay lambarada barnaamijka mid qabso 1 ilaa 6 lambar 6 aan qabsaday waa tahay lambar 6 waxaad sheegtaa buurta ugu dheer qaaradda afrika magaceeda iyo waddankay ku taalo buurtooda qaaradda Afrika waa Kilimanjaro waxaana ku taalaa wadanka Tansaaniya waa jawaab sax ah buurta ugu dheer qaaradda afrika waa Kilimanjaro waxayna ku taalaa waddanka Tansaaniya hambaliyaan ku leenahay waxaan guddoonsiin doonaa Rich Cable TV hadiyada kugu talgashay hambaliyo bal aan leeyahay hambaliyaan ku leenahay Rich Cable ayaa qalabkan oo dhameystiran bisha ugu horeysana free ee tahay kugu talgashay aad iyo aad ma sii Rich Cable TV ramadaan kariim soo dhowo magacaaga أبوكر ayaa abuukar inaad barnaamijkan ka qayb gashay aragtaa ما شاء الله سيفان وجعل دور جنوار هذه ما أنت الكل ما شاء الله أو فرح سنة waa tahay lambarada barnaamijka mid qabso 1 ilaa 6 waxaa baxay lambar 6 iyo lambar 1 inta u dhaxaysa mid qabso نمبر أفر lambar 4 waxaad sheegtaa waddanka ugu weyn waqti xaadirkan qaaradda afrika صوماليا waa tahay isku dayaad samaysa laakiin maada garan aad u mahadsantahay ramadaan kariim soo dhowo magacaaga waa dhowahay magacay waa maxamuud jibriil cali waa tahay lambarada barnaamijka mid qabso maxamuud intay ka bilaabanaya intay ku dhamaanaya waa lambar 1 ilaa lambar 6 lambar 1 iyo lambar 6na waa baxeen nambar 3 waa tahay lambar 3 waxaad sheegtaa nebi yuusuf haweeneydii xabsiga dhigtay magaceeda nabi yuusuf haweeneyda xabsiga dhigtay suleyqa waa jawaab sax ah waa suleyqa haweeneydii xabsiga dhigtay nebi yuusuf hambaliyaan ku leenahay Soomaali Sports hadiyada kugu talagashay aan guddoonsiin doonaa okay diyaaran waay waa maasantiin haye hambaliyaan ku leenahay Soomaali Sports ayaa kugu talagashay aad u maasantiin Rich Cable iyo Soomaali Sports aad u maasantiin haye soo dhowo daawadayaal weli Rich Cable TV aad daawanaysaan barnaamijka garo oo guddoon carruurta xitaa barnaamijka Jaanis aan u siinaynaa si ayaguna ay ugu qayb galaan su'aalo fudud oo ay markaasi aan isleenahay way garan karaan aan weydiinaynaa soo dhowo baaba magacaaga محمد أيوب عبد القادر hay maxamed ramadaanka ma isku dayda ma soonto weli تفتح بريا كسر 3 bariyaa ka soonto miya hay maalmo kale inaad soonto ma rajeynay laakiin hooyo aabaan ma markuu diidan soo maahan waa tahay lambarada mid qabso 1 ilaa 6 lambar 1 iyo lambar 6 marka laga reebo نمبر لو waa tahay lambar 2 waxaad sheegtaa aayadda ugu gaaban quraanka kariimka كل ولا yah كل ولا aayada la rabaa suuradda ma la rabo aayadda ugu gaaban quraanka kariimka isku day samee ma gaarin ma quraanka intee maraysaa horta ثم ندر waa sax ku celi mar kale ku celi ثم ندر waa sax waa thumma nadar aayadda ugu gaaban quraanka kariimka hambaliyaan ku leenahay Soomaali Sports hadiyada kugu talgashay ma ku faraxday ma lagu sheegay محبا ma lagu sheegay mise adaa garanaysa tahay hambaliya hambaliya Soomaali Sports oo kugu talgashaa ramadaan kariim daawadayaal weli Rich Cable TV aad naga daawanaysaan barnaamijka garo oo guddoon barnaamijkeena maanta dadweyne aad u fara badan ayaa doonaya inay ka qayb galaan sidaan horeyda kugu sheegnayba bulshada qaybaheeda kala duwan haweenka carruurta
dadka waaweyn duqooda intaba jaanis waa siin doonaa maantana waa maalintii ugu badnaan aan caruurta jaaniska siinayna soo dhawow magacaaga maxamed haye maxamed see u aragtaa barnaamijka inaad ka qayb gashay waa u arkaa inaa maanta ka qayb galo qur-aanka intee maraysaa inaarsana nuuxa ya inaarsana nuuxa waa tahay lambarada barnaamijka mid qabso lambarada soo haray waa 3 4 iyo 5 waa tahay lambar 5 waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid xayawaanka ugu aqliga badan xayawaanada shaweelka isku day maroodiga waa tahay isku day asaga salaad maali karna aad u mahadsantahay ramadaan kariim soo dhawow magacaaga cabdiqani xasan maxamed haye cabdiqani hadda iskuul ka timid haa hadda iskuulka imaaday waa tahay soo aragtaa inaad barnaamijkan ka qayb gashay waayo fursada ay tahay maanta oo kale waa tahay lambarada barnaamijka mid qabso waa 3 4 iyo 5 lambar 5 waa tahay lambar 5 waxaad sheegtaa xayawaanka ugu aqliga badan daanyeerka waa sax waa daanyeerka xayawaanka ugu aqliga badan waa daanyeerka ma isku day ahayd mis horaad u taqiin waayo waa ciyaalkaaba ka saayaan su'aashaas oo dhan fudeed waaye marka adiguna sidaas u garad haa waa tahay hambali aan ku leenahay Soomaali Sports hadiid ay kugu talgashay aan guddoonsiin doonaa hambali aan ku leenahay Soomaali Sports kugu talgashay insha Allah waa tahay daawadayaal ugu dambeyn gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay waxaa jirta su'aalo fara badan oo markaasi maalmihii la soo dhaafayay markaasi daawadayaasha ay ka jawaabi waayeen oo maanta qaarkood laga jawaabay inkastoo weli ay jirto hal su'aal oo daawadayaasha ay garan waayeen inta jaaniska aan siinay waxaa jira kuwo kale oo jaaniskaas haddii la siin lahaa ka faa'iidaysan lahaa balse waqtiga ayaa noo saamixi waayay su'aashaasi waxay ahayd waxaad sheegtaa waddanka ugu weyn qaaradda Afrika waqti xaadirkan waddankaasi magaciisa waa Algeria inta ugu badan dadka Suudaan iyo wadamo kale ay sheegayeen Suudaan way ahaan jirtay wayna ahaan lahayd haddii markaasi aan la kala jari lahayn laakiin Suudaanta koonfureed iyo Suudaantii kale oo laba dhinac loo kala qaaday ayaa waxa ay kaliftay in markaasi labada wadan ay noqdaan laba wadan oo kala madax banaan kaalintii ugu weyneed oo haysteen waddanka ugu weynaa qaaradda Afrikana Algeria oo markii hore labaad ku jirta ayaa koowaad soo gashay marka waxaan rajaynayaa inaad meel ku qorateen intii hore aan markaas u aqoon intii hore u ka seesayna ayaguna aad bay u mahadsan yihiin jaaniska ay heli waayeen waan ka cudur daarnaynaa guud ahaan waxaan jecelnahay barnaamijkii garo oo guddoon inaan halkaas ku soo afmeerno aad bay u mahadsan yihiin intii ka qayb gashay oo aan degmadooda iyo xaafadahooda aan ku booqanay maanta inta ugu badan waxaan jaaniska siinaynay carruurta oo aan weydiinaynay su'aalo yaryar oo ay markaas haddii ay ka jawaabaan hadiida aan guddoonsiinayno intii garatay intii garan weysay intii waqti u saamixi waayey intii ka qayb gashayba waxaan idinkaga tegaynaa ramadaan mubaarak nabadgelyo waa bahdii barnaamijka garo oo guddoon idinkaga tegaysa nabadgelyo